madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shir madaxeedka dalalka ururka iskaashiga islaamka wuxuu kaga qayb gelayaa magaalada barakeysan ee maka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee maka kaga qayb geli doonaa shir madaxeedka ururka iskaashiga islaamka islamic of organization cooperation oo loo soo gaabiyo oic meertada 14-aad ee shir madaxeedka ururka iskaashiga islaamka oo lagu martiqaaday hogaamiyaasha 17 waa 10 dal ee ku bahoobay ururka ayaa waxaa lagaga hadlayaa markii la eego amba looga arrinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kalena fikirka gurcan ee xaqjirnimada qadiyadda Falastiin iyo sidoo kalena dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ah ummadda muslimiinta ah agaasimaha warfaafinta iyo sidoo kalena xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay ee shirkani maadaama ururka iskaashiga islaamka ay muddadii u dambeysay tallaabooyin wanaagsan u soo qaadeen dhanka dowladda iyo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa goor dhow ka ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Maka Al-Mukarrama halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan waxaa madaxweynaha halka ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hoggaaminayo kuwaasoo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhinac kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ugu magacaabay cabdixakiim xasan ashkar inuu noqdo danjiraha dalka u qaabilsan dalka aan walaalahan ahay boqortooyada sacuudiga madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey aqoontii sidoo kalena waaya aragnimada uu dalka u leeyahay danjire cabdixakiim uu leeyahay markii la fiisho gudashada ee sidoo kalena waajibaadka danjarnimo waxa uu soo saaray xeerkan madaxweynaha ayaana u rajeeyey danjiraha cusub inuu eebo fudeeyey mas-uuliyadda culus isagoona kula dardaamay inuu si fan ula shaqeeyo magaca iyo sidoo kale matalaada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidoo mar kale uu ku waramayo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur magacaabay mudane cabdixakiim xasan ashkir inuu noqdo danjiraha soomaaliya ee boqortooyada sacuudi carabiya sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka soomaaliya u matala dalalka suudaan iyo jamhuuriyadda carbeed ee masar dhinaca kalena faafayna ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada ka tirsan milatariga soomaaliya lagula eegtay duleedka degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe cabduqaadir cismaan indhoy ayaa ka waramaya wararka ka imaanaya duleedka degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxay ku soo waramayaan in maanta halkaasi qaraxyo lagula eegtay ciidamada ka tirsan kuwa milatariga soomaaliya halkaa ku socdaaliyeen qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa kuwaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo golale oo u dhexeeya wadada xiriirisa balcad iyo qalimow waxaana lala eegtay gaari nooca soomaalida ee u taqaana qooqanta oo uu lahaa taliyaha ururka 17-aad ee guutada koowaad ee milatariga soomaaliya kaasi oo lagu magacaabo cali xuubey wararka aynu helayno ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxaasi uu ku geeriyooday hal askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen waxaana dad goob joogayaala oo la hadleen idaacadda Tani Baraadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay mar qura maqleen jugta qaraxaasi qaraxa labaad ayaa yimid gadaal markii gaari Cabdibilaah oo uu tagay degmada Balcad gurmad ahaan lala eegtay hase yeeshee dad goob joogayaala ayaa idaacadda Tani Baraadir ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen qaraxaasi in uusan ka dhalan wax khasaare ah balse waxay wararku intaa ku darayaan in ciidamadu markuu qaraxa dhacay risaasi ay fureen gaariga koowaad ee qaraxa lala eegtay ayaa ka tegay saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin meel u dhow tuulada Gololey oo lagu magacaabo Xasan Sheekh isla markaana uu ku sii jeeday kontaroolka ceelka Golo oo dhowaan la geeyay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya askartii dhaawacuntay ayaana iyagu loo qaaday degmada Balcad si halkaasi iyagu loogu dabiibo xaaladooda caafimaad
مسؤولين كترسان مامولك دقمدا بلعد يسراكيش عيدا مدى ملتريقة ولما يسنكها لين غرحاسي للايك تي عيدا مدى كترسان كوا ملتريقة سوماليا سدو كالدق عالم ياشا الشباب ياشاكتين مسؤولية دا غرحاسي للايك تي عيدا مدى كترسان كوا دولادا سوماليا حلي وزارة أريمها دبدة إثيوبيا عيدا لهانو ديوان قليسي مامولادة بوتلاني سوماليا نايا دولادة إثيوبيا وحاي شاكتي إنا يقون سنتهي مدح بنانيدا سوماليا ورسوسارها دور عبد الرشيد محمد نور أياك ورمي أفينك وزارة داريما ديبادة دالك إثيوبيا نبيا ذكي ديجو أيا وحاو شاقي بوتلاني سوماليا نيوا قونسيهين يعني هوستغان دولادة فدرالك سوماليا وحاو شاقا أفينك وزارة داريما ديبادة دالك إثيوبيا إن سفارات كليهين مغالادة مقدشة عاصمة دا سوماليا مامولادة سوماليا نيبوتلان أي كليهين حروم دبلوماسي ذات سيدا وهذا الكوليقية بغا وزارة داريمها ديبادة دالك إثيوبيا أيا مالمي يقودن بيسي وحاكم وقنا يي الرمو لذكوة مدح بنانة دا سوماليا وحاونا الشيغين حلقان لي إيغيانا داد بدان ولي وحايا حسوستان قرير دي إثيوبيا أي سوماليا ماشي كسارتي بل سمر كلا سومالي دا استعماش براها بلشدا أيا كعري سن قرال كلا وكسو مغضي بغا وزارة داريمها ديبادة إثيوبيا بارت رسمي جاي وزارة داريما ديبادة عيدالك إثيوبيا يادال أهان وديوان جلسي جمهورية دا عيسكا دوغودا واقدي مدح بناني دي سومالي لانا وزارة دا أو تحي سادلالكا يحرومها دبلوماسي دا تكل هذا هي يادال أهان وديوان جلسي ما مولادا سومالي لاني يبوت لانا جمهورية دا عيسكا دوغودا واقدي مدح بناني دا عي سومالي لان وحي شاكتين اكيقو انتاي امين اكيقو دي سومالي انتي دا كلا بلسا قونسي عالمي عاي سنولي هلنا maamulka Addis Ababa Ethiopia ayaa markasta xiriir dhow wax ula lahaa dhammaan madaxdi soo martay Soomaaliya tan iyo burburkii waxayna sidoo kale tamarti gelisay kulamo badan oo ay ujeedadiisu ahayd nabadeynta Soomaaliya tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dalka Ethiopia ee xilku qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa soo hagaagay xiriirka siyaasadeed ee ka dhaxeeya labada dal dowladdu hoggaamiyey madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa horey waxa uu sheegtay inay ka faa'iideysanayso isbeddelka siyaasadeed ee geeska afrika dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka faalooda waxa ay aaminsan yihiin in arrintan ay muddo ay soo jiitamaysay todobaadkan horaantiisi ayaa ahayd markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee ethiopia raaligelinta ka bixisay qariirada ay daabacday runaantii waxaan aad uga xunnahay jawareerka iyo faham la'aanta ka dhashay dhacdadaasi ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia qariiradaas hore ayaa meesha waxay ka saareysay Soomaaliya balse waxaa la soo reebay jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Soomaaliland ciidanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgalo lagu adkeynayo amniga waxay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubada hoose ee maamulkaas Mahad Axmed Siyaad ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada maamulka Jubaland ayaa waxa ay saacadihii la soo dhaafay ay howlgal ka sameeyeen dhulmi ah oo ku yaala deegaanka Diif ee gobolka Jubada Hoose halkaas oo la sheegay inay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidamada oo sida la sheegay ka anbabaxay degmada Dhubley ee gobolka Jubada Hoose ayaa watay gaadiidka dagaalka waxaana saraakiisha hoggaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Jubaland taliyaha ciidanka Jubaland ee degmada Dhubley Heybe أحمد عبد الله يسراكيل كلي أيها هولقلك هقامين يي وحانا عيدا مدى انتي أيها هولقلك كجرين أي سنجرين واحد دقالة أو دحمري إيجا يال شباب تليها عيدا مدى جبلان يدق مدى دوبلي هيب أحمد عبد الله أيها شيقي إنو جيتك هولقلك أو أها إن لغا شقيو أمنغا انتا كارسان بشا بركيسان إيه رمضان إسلا مركان إيك هورتغان ديباتوين كأو شيقي إن إيدادك شعبكا كهيان الشباب دينا عكالي تليها عيدا مدى جبلان ديغان كديف ليبان مها سلادة أيها شيغي إن أيكاقو أنتها إن الشباب كساران ديغان ندى أيكاقو سوغنهين قبل كجبادة هوسي الشباب أيها مرك قار وحا أي ويرركو قادان سلدق يدا عيدا مدى دولادة يكو أميسوم وحانا كدعا دقال لو دحي عيدا مدى دولادة يكو أميسوم وقرب أهي الشباب دلالك جبوتي ثوبيا أيها لسوورين يأين حيليغان واتكان يحيليلك كدحي عبد الرشيد ابراهيم علي ayaa ka waramay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Ethiopia Captain Gedo ayaa waxa uu wada hadal maanta madaxtooyada Djibouti kula yeeshay madaxweyne Ismaaciil Omar Geele ugu horeen Geele ayaa waxa ugu hambalyeeyay Gedo jagada cusub ee loo magacaabay sida ay ka warameyso wakaaladda wararka u faafisa gudaha dalka Ethiopia ee magaceedu yahay Faana wakaaladda Faana ayaa baahisay in madaxweynaha Djibouti
oo aan markaasi si aan gambasho lahayn hoosta kaga xariiqay sida ay u go'an tahay adkeynta cilaaqaadka taariikhiga ah Djibouti iyo waliba Ethiopia geedo dhankiisa waxa uu sheegay madaxweynaha in iskaashiga istiraatiijiga ah iyo waliba xariirka Djibouti iyo waliba Ethiopia kaasi oo in muddo ah tiirar adag ee lagu sameyn doono Ethiopia iyo waliba Djibouti wasiirka ayaa intaas raaciyay in xariirka wadamada geeska Afrika ku yaala in intu dhaxeysa ee sanadkan gudihiisa aad loo siyaad keenayo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa shaacn ka qaaday in sidoo kale wada xaajoodka laga soo qaaday arrimaha labada geesoodka ee dhaqaalaha bulshada iyo waliba siyaasadda ka loosan Ethiopia kulankan ayaa imaanaya xilli toddobaadkan iyo Ethiopia ay soo saartay qariirada qaarada Afrika ee Soomaaliya gabi ahaanba laga saaray La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa dowladda Iran ku eediyay weerarkii lagu qaaday maraakiib maraysa xeebta dalka Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka John Bolton ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax huban in Iran ay mas'uul ka ahayd weerar horantii bishan lagu qaaday maraakiib maraysa xeebta dalka Imaaraadka Carabta. Bolton ayaa warkan wariyasha ugu sheegay magaalada Abu Dhabi oo uu joogo wada hadallo amniga ugu yeeray kuwa muhiim ah oo waqtigooda ku soo aaday balse ma uusan soo badhigin wax cadeyma ah. Iran ayaa horey u beenisay inay mas'uul ka tahay weeraradaas. Xisadda ka dhex oogan Iran iyo sidoo kalena Mareykanka ayaa ka sii daraysay toddobaadyadii ugu dambeeyay tan iyo sidoo kalena markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu meesha ugu hoosisa geeyo saliidda Iran ay dhoofiso oo dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iran Mohammed Javad Sharif ayaa Bolton iyo sidoo kalena shakhsiyaad kale ku eediyay inay dagaal u ololeynayaan isla markaana maamulka madaxweyne Trump uu filanayo argixisnimo dhaqaale.